shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo looga hadlay xoojinta howlgalada dib u xoreynta deegaanada argagixisada shacabka ku dhibaateynayaan ayaa lagu bogaadiyay guulaha ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ka gaareen howlgalada lagu ciribtirayo nabadiidka ee ka socda qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka kulanka uu gudoomiyay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wasaaradaha difaaca iyo amniga dalka looga dhageystay warbixinno ku saabsan howlgalada guuleystay ee nabadiidka loogu xoreeyay deegaano badan qorshaha sugidda amniga iyo xasilinta magaalooyinka lagu xoreeyay maleeshiyaadka gobolkoodu sii dhacay Al-Shabaab toddobaadkii hore golaha wasiirada waxa ay magacaabeen guddiga abaabulka iyo suduubridka howlgalada argagixisada lagu dabargoynayo waxa ayna wasaaradihii guddigaasi ka midka ahaa oo maanta golaha ka dhageystay warbixinno la xiriirta qorshayaasha ay ka dejiyeen qaadashada doorkooda ku aadan ciribtirka argagixisada ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay qorshaha xukuumaddu uu yahay in guud ahaan dalka lagu xoreeyo argagixisada isla markaana deegaan kasto lagu xoreeyo la gaarsiiyo dowladnimada iyo adeegyada bulshada si degdeg ahna loogu sameeyo maamul iyo kala dambeyn shacabka Soomaaliyeed ayaa ku baraarugay dhagarta argagixisada ee duulaanka ku aadinta dalka iyo dowladnimada isla markaana banaystay maalka iyo nafta sharafta umada Soomaaliyeed taasoo keentay in bulshada Soomaaliyeed ay hormuud u noqdaan howlgalada dib u xoreynta dalka isla markaana dhabar jabisay qorshihii guracnaa ee maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab Nasir Bashir Cali warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho